كحنو بدا عص 24 تي في isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Muqtar Jaamac Noor ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar maalmihii u dambeeyay baraha bulshada lagu baahiyay kaas oo sheegay in hal qof laga helay xanuunka caabuq ee coronavirus la soo dhigay isbitaalka Burma isguduwaha ayaa arintaasii sheegay in aanay waxba ka jirin ilaa hadda wax kiisana aanu jirin magaalada Burma isguduwaha ayaa faray dhammaan shacabka Burma inay ka fogaadaan wararka been abuurka isguduwaha oo qorin arintaasii ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inaanu sheego waxa jira warar badan oo la isla dhex socdo oo ka sheekeynaya xaaladda ugu sugaya gobolka ee arinta coronavirus waxaan dadweynaha u sheegayaa in aanay imkaanagu aanu hayn wax qof ah ama bukaan aan ka shakisanahay iyo ku aan hubno inuu qabo labadaba midna mahayn marka dadweynaha waxaan ugu bishaarinayaa ilaa imka uu wadanku ugu badqabaa waxaan leeyahay la istajiyo Iska kale maayarka degmada Burma Saliban Xasan Xadi oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in aanay wali bulshada Burma ay u dhagan nuglaanin fariimaha ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxaana bulshada kala duwan ee ka adeegta sariimada Burma ugu baaqay in ay ku kala faalalaan sariimadaha kale ee ku yaalla xaafadaha Burma degmada Burma Saliban Xasan Xadi oo arintaasi ka hadlay waxa uu sheegay waxaan ugu talagalnay dadkan mushkiladana haysta dadka een malaha rooshkaas abaana dhaamo inagu libaaxiyeen in haysan de qofkii inta xanuun la wareeg lahaa inaan warn cade ka cutano libaax qofkii xanuun nookeen la habay naga cuno anuu dabcan de siday kula hadeen dadku wax ay gelin qaadinay marka waxaan leeyahay war dadku ha u dhagan nuglaadaan waxa wanaagsan ee la farayo qofka isaga imka la tanaynay xanuunki ka fogow mid ba fayl kula imanaya ilaa uu ku dhakado kuma dhibay faylki adeer fayl waxa ku sharciyeen ba laga noqo khaatiyan ma anaad iyo saysa ma kuma yeesay eega noqadaan ku badbaadinayaa marka waxa way dadku inay u dhagan nuglaadaan wacyi gelinta weyn dawladdu saysta waxa weeyaan waa sariimada waa ogtiino subax kasta aanu ku qeylina sariimada axmed guri baa isku wada yimi bulshada reebuura marka waxaan leeyahay fadlan fadlan u dhagan nuglaada waxaan leeyahay sariimadii kala banaan oo la dayac tiray tii sheekh axmed salaam baa furan tii xalana furan war sariimadaha banaan ha la tago oo sariimadan axmed guri uu arsaaqadu ma taale xanuunkana ha lala kala fogaada ha lala laga taxadiro wacyi gelintana ha la qaado xaafadaha marka ay tahay xaafad walba sariimadeeda isticmaalayso xataa waxa weeyaan waa la kala garanayaa ilaahay noogu ma keenay xaafada laga shakiyo xataa inta la baadhayo saddexdii xaafado oo kale kuma jiraan marka waxa weeye gudiyada xaafadeen sameeyeen waxa leena hawsha laga hawlgalo waa Jamaal Umar Tubaa telefishinka badda 24 TV magaalada Burma